xilli abaar daran ee ka jirta guud ahaan gobolka iyo hay'adda Xaaji Samow Eedan Cusmaan Foundation wada barnaamij bilaaran oo lagu garab istaagayo dadka ay saameysay abaarta ee ku nool ismaamulka Mandheera. barnaamijkan oo si gaar ah lagu beegsanayo in ka badan 10,000 oo qoys kuna baahsan 6 degmo ee ka kooban tahay Mandheera ayaa bulshada lagu gaarsiinayaa deeq raashin oo isugu jirta noocyo kala duwan si loo yareeyo saameynta abaarta iyo nolol maalmeedka adag ee ka jirta deegaanada. sidoo kale waxaa barbar socda biyo dhaamin ee wada hay'adda tabarucaada barnaamijkaas oo la bilaabay 2 bilood ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan si loo hubiyo in bulshada ay helaan biyo nadiif xilli ceelal badan ee qalaleen ama biyo yaraan ee soo wajahday. maanta iyadoo 400 oo qoys la gaarsiiyay deeq raashin ayuu Xaaji Samow Eedan Cusmaan oo gudoomiyaha ganacsatada Mandheera sheegay in la joogo xilli u baahan isku duubni iyo garab istaag dhab ah. waxa uu xusay in abaartu tahay imtixaan u baahan in si wada jir ah looga jawaabo isla markaasina loo heliyo qoysaska nugul ee dhibaatadu saameysay. wanaagsan oo fiican niyada leh aad igu soo dhaweyseen magaaladan Raamo Mandheera North aad iyo aad baan u faraxsanahay. maxaa yeelay raashin afur baan idin keenay oo 400 oo qoys ah sida wanaagsan aad igu soo dhaweysay raashinkan aad igala godoonteen ayaan ku faraxsanahay. raashinkan waxaan ka soo bilaaway taaka baan ka soo bilaaway qaybinta raashinkan iftaarka baanasa ku xigtay ceelwaaqa ku xigtay maantana Raamo ayaan raashinka maaragtay aan keenay aad igala godoomahaysaan. marka waxaan leeyahay dawladda national oo madaxweynaheena maaragtay William Samoei Ruto oo madaxweynaha ka yahay iyo tan national government oo Maxamed Aadan Khaliif uu madaxweynaha ka yahay inay maaragtay la soo gaaraan caawimaad degdega way soo gaarsiiyeen way ku mahadsan yihiin laakiin baahida weli way jirta ilaa roobkan uu ka da'o. maxaa yeelay Northern Kenya dadku waxay dhaqdaan xoolo beer kale ma qabaan beer ma qabaan xoolihii way ka dhamaadeen dadkiiba ku sugan inay dhamaadaan gaaji iyo on. dawladda weyn national iyo county-ga waxa codsi naga ah way soo gaarsiiyeen baahidii way jirtaa weli baahidii way jirtaa inay musaacado dadkan oo xoolahooda ka dhamaaday oo abaarta ku habsatay inay la soo gaaraan raashin iyo biyo iyo daawo ayaa iga codsiya. dhanka kale shacabka ku nool deegaanada ay deeqdu gaartay ayaa muujiyay farxad iyo mahadnaq iyagoo tilmaamay in gargaarka ku soo beegmay xilli ay si weyn ugu baahnaayeen. waxay sidoo kale ugu baaqeen ganacsatada iyo maalqabeennada kale inay ku daydaan dadaalka Xaaji Samow si loo kordhiyo gurmadka la gaarsiinayo bulshada tabaalaysan. Nuur Cabdullaahi Maxamuud waxaan aniga mahad u celinaa Xaaji Samow weli ma arkin mana maqal nin oo taajire oo keenaya masaakiin saan rabalaan la joogo u keenay isaga ugu horeysa isaga ugu dambaysa waligaayna ma arkin maanta ugu horeysa meel kastana waa soo bixiye ilaahay umrigiisa dheereeyo ilaahay ilmihiisi kulligood ilaahay baari uga dhigo ilaahay jannatu firdaws geeyo nin lamida ma arkin waligaan kan baan aragnay alxamdulillah shukrullah saad abaarta si xun ay jirta si xun xoolaha waa dhamaadeen ari male loo male geela fadhiisad amba looga goyna iido fadhido ayaa qaar baba waxa uu shubaya baaqi oo koolay uu shubaya calool ba xarun intay dhahan isagoo fadhiyo. marka waxa waaye kan ilaahay waa naga duceysay ilaahay azza wa jalla ducada ka daran oo aakhiradiisa u roon oo ilmihiisa u roon oo waalidkiisa u roon ilaahay uga dhigo ilaahay naga bixiyo. magacay wali la raawo Xasanow Abdullaahi Isaaq aynadoo leeyahay marka Xaaji Samow ummadda dhongadeegi walba islaamka ee deegi ilaahay deegu siina ilaahay deego ulaadiis ilaahay barakaay oolaya ilaahay barakaay walaalaal walaa isfado adduunyo aakhir ilaahay si insha Allah ta'ala. alxamdulillah tuma alxamdulillah ilaahay mahad u sugnaatay ilaahay ka bacdi Xaaji Samow bay u sugnaatay mahadda oo maanta raashinkan intaan dhan maanta muslimiinta baahan oo masaakiinta ayadoo bil barakeysan oo bil Ramadaan lagu jiro yuu keenay. horta waxaan leeyahay saaki horta Xaaji Samow khayr Allah ku siiyo meeshaad ka soo bixis Allah ku barakeeyo Allah ku buuciyo waalidiintaada ilaahay ma daba mariyo oo awlaadaada Allah ku barakeeyo. saaki meeshan cirka waxa waayay daliil aan buani ma wingo
saaka cirka dhammaa lagu wada cirnaay nin duca qabaraadkiisa meeshaan soo maro gacantiisa ay meesha taagneede cirka ugu wada hoornaay mareeraamo beenaan sheegaynaa irkiin kun barua kam jir rooba waa imaade tanaaf roobi barudidam kadha dhaabaad waxaan leenahay countina ma bixinin laashin intaan dhan 2 boxoo bur laba boxoo boosha loor biriis sokor 2 saliide talow deeq loo moogi yaa bixi waxaan oo kalooto deeqdaad bixisay ilaahay kuma garab mariyo awlaadaada tii anfacda Allah kaaga dhigo waalidiintaad ku anfac Allah kaaga dhigo waxaan leenahay kudayasho mudan Xaaji kudayasho mudan buu u baahan yahay taajiriinta inaysan ku soo kudaydaan Xaaji Samow sab-countiyalka dhammaan uu soo wareegay social media ka fiirsanay taakaab inta soo qoysu shalay ka bixiyay daramaani dhaweed xeel waaqbaana saraamo wanisu namiga waana gasgaw baase tolow samaanya tani ما بقيل تنيف دو صدقايسة لا بقيلين Xaaji Samow ربي سيالي مرسني سلام وان سنجارو يو غفانا كده جدي سنجارو يو بمشتركة بكتك أنا وعم بلاي قيمة تديو قراد هذا ما تناد غفانا سو استقطاب با إلا ومو باهي سياسة قبضو بعشرة داد الله كو بركيو ماشات كسو بعيس الله كو بعيو مساكين باهن yar maskiina ka ogoon leeydi ka tabar leeydi oo masaakiina maanta deeqdaan la hordhigay raashinkan waaba inda sarcada dad ku noqday naylti namiyo kuwi qaatana Allah u daaweeyo indaha dadna asag dhinac Allah ka mariyo